شيخ اينا شيخ عثمان شيخ عمر شيخ داوود شيخ زمان حديك حالي تضبط الساعة مركة إيه هذا ساعد أي وقو أي وعقوري إن شاء الله إلى الملء العلاء وعقوري إله إلا كل انكيس وعقوري نبي عليه الصلاة والسلام يا أصحاب رسول الله لا صحابي دودا وما لين توسوق أي مدة عمره سدات يا شن سنة أو إلهي أوسي أو كو عمر عبادة يضاعي علمي إذا تبرت علمي إنه ذات كبر هاي ذات كأنه أنفعايو ummada soomaaliyeed in uu istaagsan yahay ummada islaamiga inuu istaagsan yahay ayo aha wuxuu noo soo saaray dad badan oo jiilal ah oo diinta islaamka u baray oo naafic doona insha Allah ila qiyaam saaca wuxuu nooga tagay kutubo badan oo alifay oo dunida aakhiraba naafic doona wuxuu nooga tagay wasaayad badan dardaaran badan inta uu jooganay waanu afacay inta uu maartay ah dunida joogana waan afacay taariikh shiiqa waxaan ku naqiinay inuu yahay qofka ugu fagaasho badan dadka koow wuxuu yahay qof caalima ahad caalima oo calaama oo cilmigiisa ku camafala dadkan cilmiga bara talaamiidana kulmiya waxaan ku naqiinay inuu dad u nasiixay ummada ka shaqay ummada masalixda caam ahaan wuxuuna ahaa qof zaahid oo adduunyada waxba ku faleynin oo waxba aan ku faleynin adduunyada iyo birbirkeeda mad weligiisa irdaha madaxda ma istaagin weligiisa dadka oo hantida qaba unba khuduucin wamaca dalika waxuu ahaa u taagnaa macruufka u fara jiray munkarkana waa reebi jiray fikirka fikirka bidcadana wuu kasoo horjeeday weligiis wuxuu la dagaasamaa in diinta lagu bidca fasho ayuu kulaga dagaashanaa in shareecada lagu camafalay dhiri jiray ka jiray shiiqa waa la yaqaanaa shiiqa waa shahar leero ayuu ahaa marka had shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.